nhay nukliyarna hadday haystaan waa nugu garaaci lahaa waxaynuugu cadaawadaynayaan waa inay naga raraan degaamadayada e, meelo fara badan iyadaoo xataa askarihii qaar ay noogu hanjabeen e, inta dhulka aanu degnana idinkaanu idinka qaadnay ee ka aad qabataan iyo e, kii dhaawaca ha dilin insha allahu tacaala sidii aynu kuwii horeba dhaawacyada usoo qaadnay oo anigu itaaaanqaar gaarigayga ugu soo qaaday e, oo la gudbiyey wiil ka mid a ananugu gaarigae kusoo qaaday laba kalena dhakhtarku ay igu yidhaahdeen iska daaya o yoydinku dhimanino markaan dhaawacoodii cusla arkay aan ka imi dhakhtarradaa ii soo qayliyoo idhi naga qaada waxaan ka baqaynaa in maaratay dedad cadaysanmeea dadka cadhaysane kale dhaawacee la yaalla in ay ku xanaaqaan qaarkooda marka saa daraaddeed labadii sakaraadka ah waan ka imi ninkii yaro fiicnaaye lugaha xabadu kaga taallay waan soo qaaday ninkiina waa la gudbiyey insha allahu tacaala

aan scatm aaleeaha iu aaa magaaadan wka dhaay waalaogyahay coaado dil iy barakiin waaana la gaarsiiyey heel caruurtayadi aan hal ilmood las dedeeda marin olailm yar aa arkaymaant dadi ae waayeelka aa dumaridadki taatadarab aa ka axeen cdana axisayna waa somaliland s cadaawad abaxsan islaamnimada iyo baniaadamnimada noogu garaacday hub noocii ay heli lahay waaanoo harsanaa ina ngu garaacdo nucliyer o sí aysan haysan mara waxaan leenahay nucliyerna haday haystaan waa nugu garaaci lahaa waxay nugu cadaawadeynayaa waa inay naga raraan degaamadayada waxae sool iyo sanaag iyo ceyn mara scara inay naga raraan ayay nugu cadaawadaynayaan arrintaas aanu ka ogaanay e, meelo fara badan iyadoo oo xataa askarihii qaar ay noogu hanjabeen intaa e, dhulka aanu degnana idinkaanu idinka qaadnay halkan aad hadda joogtaanna waxa weeye dhulbaa daaraa nooga qayda e, narrimo khatara oo aanu ogaanay inay arimu noocaasoo kale yihiin iyadoo nala gaadhsiiyey in nalaku qaato e, wax la yidhaahdo e, e, argagixisaad tihiinoo e, inta dadka iyaga laynta lalaayo oo laqariyo waxba laga sheegin lasoo gaaay adda waxaa dhacday dadkaa la dilayay qaar maxkamadaha kamid gudoomiyihii maxkamada gobola kale in markii la dilay ataaaanxitaa cida gobolka joogta oo masuuliyiinta ah ayan itaa imanin tai wax ka hadlaan aaaa arag waxaanu fahmnay inay arintaasi tahay cadaawad xeel dheer oo gobolka lagu tashwiishinayo waaalaga dhigaya yaa dilay haddaade madaxdiibaa abalalayna oo madadu hadday madaxdiina ahaayeen waxaee gudoomiyihii maxkamadda gobolka exasan sheekh maxamud ilaa unxariiste waxaweye markii la dilay tacsidii baan joogayo xataa may iman waaee qolyaha xataa gobolkuma iman cidkama tacsiyey waxay tusaysaa in dadkan la rabo marka la dilo in markaa xaaladdoodana la daaho aan tacsi iyo waayo wax ka naxay iy muraad wax kale aysan jirn waxaan earth... leenahay weliba wuxuu ahaa guddoomiyihii ugu waktiga dheeraa intuu xukumayay maxkamadda waxaan leenahay insha allahu tacaala waxaa arrimaha caddaynaya inaan gobolkan dadka lagu dilayo ee aanu ka kacnay ee aanu sir ahaan u ogaanay iaanla rabo in lacag argagixiso lagu qaato baanu fahmnay marka waata hadeer markii dambena xitaa markii dagaalkii qarxaday oo aanu somalland iska kiciya dulmigeeda hadabana magacii nalala dabagalay waa argagixiso waxaan leenahay insha allahu tacaalaa dadku waa la arkay guryaha ay gubeen ay madaafiicda ku garaaceen ay ku gubeen dadka ay guryaha ku dumiyeen hadda waad arkayseen hobiyaha ay ku soo garaaceen gabadhii iyo hooyadeed gabadhiina dhimatay waxa weeye hooyadeedna ay dhaawacantay guryaha ay ku duminayaan reero dhan oo ay ku dumiyeen guryihii waxaan leenahay marka waxaa halkaan nooga sii caddaatay cadaawadda naloo qabo iyo dhulka la rabo inalaka raro annaguna waxaan go-aansanay somaliland inaan waxba isugu kayo jirinlaga bilaabo hadda maalintii aanu go'aanka soo saarnay guddida saddeiy soddonka ah annagaiyo garaaddadu aanu soo saarnay maantii dambe ka dambaysayna lixdii bishii koowaad aanu soo wada saarnay go'aanka ah inaan somaliland waxba naga dhaxayn ay naga baxaan hadday naga bixi waayaanna aanu la dagaalamayn markaa saa daraaddeedna a markii go'aankii soo baxayn ay weerarka nagu soo qaadeen weerarkaas oo ilaa maalintaas socday sidii dagaalkiina loogu hayo waxaan leenahay insha allahu tacaalaa waxaan u sheegaynaa mar haddii cadaawaddiinni noo caddaatay mar hadday noo caddaatay musabbixii iyo maamulkiisu cadowga ay noo yihiin mar hadday noo caddaatay weerarka ay nagu soo humayaan mar hadday noo caddaatay inay meel walba kayla dhallaan la taagan yihiin ay doonayaan waxay nagula dagaalamayaanna deegaanka iyagii tahay qofku xataa caqlibuu keenaay wuxu dhaa wor meeshan haddii lagu dhimanayo oo lagu dhammaanayo aynu balu kaadinno o intaynu ciidankeena kala baxano xal maxaa noqon kara waxaan leenaha insha allahu tacaala musabixiyo maamulkiisu idinkaa joojiyey in dadkan wanaag ka dhexeeyo idinkaa joojiyey in ganacsi ka dhexeeyo idinkaa joojiyey haddii aad ciidankiina kala baxdaanna waxay iman doonta oo aad naga saartaan inaynu aynu wada hadli karno markaana xalla gaadi karo dadka ay ku wada noolaadaan derisnimo iyo wanaag wax oo heshiis la galo ganacsi u ka dhexeeyo laakiin mar hadday arrintiinu tahay inaad istidhaahdaan gumaada oo khasab ku qabsada annana waxaan go'aansannay inaydan khasabna nugu qabsan aanu iska kin celinno insha allahu tacaala ilaahay waana guuleeyey shacabka ee gobolladan waxaan u dirayaa farriin yaab leh allah baa ina guuleeyey guusha aynu haysanno waa guul aan odhan karno waa mid ayan shacabadu xitaa marka ay rabaan inay daalimiinta iska celiyaan aan u suuro gelin markiiba waxay idinku xaqiiqowday inaad hal bila keliya aad ku xaqiijisaan inaad somalilan magaaladiinna bannaanka uga saartaan waxaan leenahay insha allaahu tacaalaa waxay ku urursan yihiin god yaroo la yidhaahdo goojacadde godkaa yaree la yidhaahdo gooja caddea insha allah ay ku dhammaan doonaan haddayan garannin inay joojiyaan dhiigga iyo nafta baxaysa marka waxaan leenahay insha allahu tacaalaa hadday gartaan inay joojiyaan dhiigga iyo nafta baxaysa iyo dadka ku dhimanaya waxay noqon doontaa in godkaayar in sha allah ay ku dhammaadaan biidni llaahi tabaaraka wa tacaalaa waxaan leeyahay shacabkeenna wanaagsan ee iska difaacay dulmiga iyo dhibaatadii lagu hayay dhowr iyo tobanka sannadood waxaan leenahay diyaar ahaada oo awooddiina sii labanlaaba oo diyaar noqda in sha allah dulmiga iska qaada inta hadhayna gooja caddahaa yare ay ku uruursan yihiinna in sha allahu tacaala ama godkaasay ku dhammaan doonaan ama way ka baxayaan biidnillahi tabaaraka wa tacala waxaan leeyahay insha allahu tacaala eka aad qabataan iyo kii dhaawaca ha dilina insha allahu tacaala sidai aynu kuwii horeba dhaawacyada u soo qaadnay oo anigu xitaa aan qaar gaadhigayga ugu soo qaaday oo la gudbiyey ee wiil ka mid a ananigu gaarigayga kusoo qaaday laba kalena dhakhtarku ay igu yidhaahdeen iska daaya eo yoidinku dhimanin oo markaan dhaawacoodii cusla arkay aan ka imi dhakhtarradaa iisoo qayliyo o yidhi naga qaada waxaan ka baqaynaa in maaratay dedad caayaadadacadaysaaedhaawcee la yaala inayku xanaaaan aarooda ar aa daraaddeed abadii sakaraadka ah waan ka imi ninkii yara fiicnaay lugaa xbadukaga taalay waansoo aaday ninkiina waa la gudbiyey iaau aaaguriga aaadamagaaad cai baan geeyey gaaadkaana gudbiyoa waa ka warhaaan waxaan leenaha iaauaaa aa kii aad qabataan ha dilina waayo gaalo ka dhigi mayno waa dad muslimiina waxaan leenahay insha allahwaa muslimiin inad dulmiyaysa oo dhulkeenni iyo guryaheeni inagu duminaysa o inagula dagaalamaysa saa daraaddeed kaad ka xoog roonaataan kii isdhiiba kii waxaweeye qoriga tuuro carara kii waxaweeye dhaawaca waxaweeye soomaali baynu isla nahay ooderis baynu nahay qaraabaynu nahay kii dulmiga wado aad kaga adkaataan insha allahu tacaala a xishoodka iyo sharafta ilaaliya insha allah baaqaa waxaan idiin dirayaa dadkeenna xagga kalena raganimadiinnii iyo wax iska celintiinnii walaman intasara bacda dulmihi fa ulaaika ma caleyhi min sabiil llhi qofkii hiishada marka la dulmiyo kadib wax dembihii korkiina ma saara in sha allahu tacaala waxaan leenahay deegaankeenna inta ay ku jiraan wayna dulmiyayaan waxaan rabnaa markay deegaankeenna aynu insa aa hadday wanaagigana gaga baxaan inta hadhaye yar oo ay gartaan in inta dambe la dabaqabto oo aan laysku dhammaanina waa sharaf oo waa wada hadli karaa markaana waxaynaga dhexayn doonna darisnimo iyo sharaf haddii aynaga bixi waayaanna saynu awel ba awoodda ugu sheeganay oo uga saaray yaan laga hoos dhicin ha la diyaar garoobo ha layska saaro sharafka iyo wanaagana hala ilaaliyo maydadkooda ha la aaso oo maydadka saynu horeyba usoo guraynay aan aasno insha allah kii la dhintana biidni llahi tabaaraka wa tacaala waayo qofka muslimka ahay ama baniaadamkaba lama ogolo xitaa gaal baktigiisu ama meydkiisu inuu dhulka yaallo lama ogolo marka insha aahu tacaaa oo bani aadamku waa ka ixtiraam badan yahay xoolaha iyo bahalaha saa daraaddeed taana insha allahu tacaala waan boorinaya iyagan waxaan leeyahay haysu sooka qabyaaladda muuse bixi idinku yeedhayo oo magaalooyinkiina kaga barooranayo leeyahy ka soo kaca oo dhulbahante baabi'iya waxa weeye war waxba ku socon maayaan waxba ku socon maayaan waxaan leeyahay insha allahu tacaalaa halkaa waxaad ku bedelataan inaad carruurtiinna iyo nagala baxdaan dadkiinna haddii aad muslimiintiin haddaaad wanaag doonaysaan insha allahu tacaala waxaan leenahay biidnillaahi tabaaraka wa tacaala hanjabaadaha iyo iswaalkana joojiya haddaydaan joojin waxay keeni doontaa cunfiga iyo xumaatadu inay sii badato waxaan leeyahay derisyada iyo qabaa'ilka yaan la ysku dirin qabaa'ilkii lagu soo ururiyo reer hebelow ka soo kaca oo lagu soo ururiyo waa dhibaato waxaan leenahay waxaad ogaataan dowladdii soomaaliya iyo snm qolo weliba waxay isku dayeysa inay qabaa'ilka collaysiiso labada qolaba si markaa maxay uga yimaadaan si qolo weliba danteeda u fushato waxaaweeye dulmigii beriga ahaa haddeer yaan la soo celinin insha allah qabaa'ilka iyo derisyada ayaan la isku dirin waxaan leeyahay reeraha deriska ahow waxaaweeye ay usii badan yihiin dhulbahante iyo habar jeclo colaadda muuse biixii hurinayo iyo dulmiga uu rabo inuu qabaa'ilka isugu diro ha la joojiyo baidnillahi tabaaraka wa tacaala ضدك واددرس وقربه وحبيسه وذيه هيك وحويه والله ما كلام مارمه إن شاء الله تبارك وتعالى أنت عصم قصورين يا إن الله تبارك وتعالى أستاذ خيرك كل الله ينوفشيا والسلام علي